golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulan soo dhaweyn u sameeyay gudoomiyaha golaha wakiilada ee dalka Djibouti warkaas waxay noo soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashir waa kuma sidii markii waxa mudada ayaa wakala la isheen caaw hadal mishan baa hadal aad baan ku jiraa waxa ay yareeyay gudoomiyaha gudiga golaha qaranka ee Djibouti Maxamed Cali Xumad kulankan oo lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Djibouti oo booqasho ku jooga Muqdisho waxaa ka qayb galay afayeenka golaha shacabka ku xigeenka gudoomiyaha golaha aqalka sare xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya diblomaasiyiin saraakiisha ciidanka amniga iyo mas-uuliyiin kale Abshir Maxamed Axmed Buqaari ku xigeenka gudoomiyaha golaha aqalka sare oo ugu horeyn hadal u jeediyay ka qaybgalayaasha kulanka ayaa uga mahadceliyay walaalaha Djibouti taageerada joogtada ah ee la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya si gaar ah waxa uu amaanay ciidanka Hiil walaal oo uu sheegay inay naftooda u hureen shacabka Soomaaliyeed mudana gudoomiye waa laba dal oo Hiil shuruud la'aan ah isku haya oo mar walba isku tusaaleya wanaaga iyo horumarka iyo nabadda waxaa tusaale inoogu filan taageerada ay Jamhuuriyadda Soomaaliya la garab taagnay xornimo u dirirkii waddanka Djibouti ee markaas loo yaqiinay Soomaalida Faransiiska iyadoo ku bixisay taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale mudane gudoomiye si la mid ah sidaas ayay Djibouti u garab istaagtay Jamhuuriyadda Soomaaliya xilliyadii dagaalka sokeeye iyadoo dadaal xoogan oo aad u badan ku bixisay dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo dib u eegleelidda dowladnimada Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha wakiilada waddanka Djibouti Maxamed Cali Xumad oo sharaxay muhiimadda dowladnimada iyo sida dadka iyo dalku ay ugu baahan yihiin nidaam iyo kala dambeyn ayaa Soomaaliya u rajeeyay nabad iyo xasilooni waarta. Gudoomiyaha baarlamaanka Djibouti oo 23-kii bishan soo gaaray Muqdisho ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda sare ee dowladda federaalka iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka. Waxaa sidoo kale uu booqday magaalada Beledweyne oo ay ku sugan yihiin ciidanka Hiil walaal ee dowladda Djibouti. Nimco Maxamed Bashir, RTN, magaalada Muqdisho.